shacabka warartada ah ee ku dhaqan xaafadda Isliya ee Soomaalida ay degto ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen inaysan u ogoleyn inay dhigtaan waxyaabaha ay ku gadanayaan ama ku iibsanayaan meelaha waddooyinka reerahooda. Dadkan danyarta ah ayaa inoo sheegeen in marka ay ku adkaystaan in shaqadooda ay sii wataan, loo adeegsado tear gas ama sunta dadka ka ilmaysiisa. Dadkan ayaa waxay baaq u direen dowladda dalkan Kenya, iyagoona codsaday in dibka lagu hayo laga dulqaado. Magacaygu waa Basile Siciid, waxaan ahay dadka hookaaska casarkii 11 saac iyo bar markii dukaamada la xidho alaabta soo dhigta. Muddo hadda muxuu ahayday bil ah ilaa sidii koronaha uu imaaday banaanka waa naloo diiday. Dhibaataan qabnaa kaanjo, askar, shacabka dukaamada, nimanka communitiga ee dukaanleyda ah inay muxuu ahaytay dhibaato noo geysteen oo ay askar iyo nagu soo dalbadeen kaanjo. Anigaygan kula hadlaya maalintii ciidda waxaa weeyaan waxaa laygu dhuftay tingas baa laba meelood laga kala tuuray. Waan suuxay gurigan brain hortiisa ayaan ku suuxay oo la isku ka imaaday askarta iyagoo diidan inay arkaan dhibaatada muxuu ahayday ay nagu sameynayaan iyo rafaadka inay gabdhihii intay aan dadeen ay dhaheen maamadan meesha laga qaado. Dhibaataan haysata ilmo yar baanu korsanaa, gurihii gaajan kula jiri weynay, barbaleynkaasaan haysata. Waxa dhibaatada noo geysanayaana waa ganacsadayaasha Soomaaliyeed, Isli community baa noo geysanaysa, dadka dukaamada leh baa noo geysanaya ee lacagta haysta. Anagu dad masaakiina baanu nahay, dad hookaas oo muxuu ahaytay barbaraha dhigta casarkii markii dukaamada la xidhi hortooda fadhiistaan nahay. Ayaan Cabdiqaadir Cumar, waxaan ka tirsanahay Isli ayaan jooga, business woman ayaa ahay. Saas ay tahay okaskana waan ka mid ahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay wax noo qabato oo okaska ama meel ha u furto sida meel ku shaqeysaan, waayo because of waxa saas uu leeyahay barabarihii kanjo nacaya niga qaadanaysa, askartiina saanay noo fijinaysa oo dharkiina anaga u jeenaa taraqna lagu dhejinaya, habeenkiina bandoogyaa la soo saaro oo waqtiga xilligu customka wax kaa gadanayo qof walbu kaa ordaya. Meel aa wax ka gadati malahan, ninkii guriga iskalahay ma garanayo corona COVID-19 ma garanayo, ma garanaa tiagaasa lagugu tuuray, ma garanaa kanjo ku bursanayso, wuxuu rabaa nacagtiisa iyo biilkiisa. Tal kalata aniga hooyadee ayaan la shaqeeya, studentna waa ahay, high school ayaan dhigtaa. Saas ay tahay nacagtii iskuulka bisha hore ma dhiibin, bishaana hadda soo socota dheed 6 kilo furayna nacagtii iskuulka la iska raawaa, waayo meelihii dhan haddii la xiro oo nacagii la iska raawo meeshii dadka xilliga ka shaqeysanayeen haddee saan isku galaayo. Dowladda waxaan ka codsanaya waxaa noo qabato, Isli community waxaa noo qabato. Koobi karo oo meelahan kus lagu absoomaa lagu soo koobi kara ma ahan, maalin walbaana dhibaa waana la fiijiyaa, aan joogaa na fiijiyo, shacabka kuwa aan hordegana washmeenada u ahaan na fiijiyo, wax noo naxariisa oo noo abeelaho lama arka annaga. Maalin walba dhibaatada lagu hayo mid yar, ma halkaa ilmo yaraan ku korsanaa, dad xamaalato ilmo korsaanahay oo iskuulu u dhigtaan oo dugsi u dhigtaan, waxa aan samaynayna waxa aan haysanay waxa aan ka shaqaynayna cid ay u qoran yihiin lama arko, annagoon baa iska wadana ma ogiyo. Aga waxaana dadka barabaraha ku shaqaysa dowladda nacag lama siiso. Makai usibate kura Isli, kila mtu kitambulisho yake akae kwa ndani ya nyumba, serikali hakuna kusaidia, kila njia unafunga, njia iko kubwa sana. Bashir Ahmed Daqane, CNA, Nairobi.